dowladda Mareykanka ayaa mamnuucista ka qaaday dadka qaxootiga ah ee ka socda 11 dal oo loo arkay inay halistooda badan tahay inay galaan Mareykanka balse waxa ay wajahayaan baaritaano dheeraad ah ka hor inta aanan loo ogolaan inay dalkaasi galaan xogeyaha amniga gudaha Mareykanka ayaa sheegtay in qaxootiga ay mari doonaan baaritaano adag oo la xiriira heerka halista maamulka Trump ayaa bishii Oktoobar mamnuucay in Mareykanka ay galaan dadka ka socda 10 dal oo muslimiintu ay u badan yihiin iyo dalka Kuuriyada Waqooyi waa muhiim inaan ognahay qof kasta oo soo galaya Mareykanka waxa uu yahay ayay tiri Nelson inkasta oo wadamada mamnuucista ay saameysay aanan magacyadooda la sheegin haddana kooxaha u dooda qaxootiga waxa ay sheegeen in ay kala yihiin dalalka Masar, Iran, Iraq, Libya, Mali, Kuuriyada Waqooyi Somalia, Sudan, Koonfureed, Sudan, Suuriya iyo Yemen. Saddexdii sano ee ugu dambeeyay qaxootiga Mareykanka galay 400% waxa ay ka yimaadeen dalalkan. 23 qof oo qaxooti ah oo kaliya ayaa Mareykanka galay tan iyo intii Trump uu soo rogay mamnuucista, waxayna arrintani ku suurta gashay amar maxkamadeed.